walaalkeena aniga gooni uguma dhaganiyo ummad Soomaaliyeed ku dhagan ha ka garbaxo aniga hadda waxa waaye rag buu ii soo diray laba shardi baan ku xiray labadaas shardi waxay tahay in walaalkay uu tago dadkiisa u noqdo raali geliyo leel ma la macaamilo waa nin suldaan waa nin suldaan waa nin saldanada ay soo jiray asagay qasulo macaamilay haduusan karin oo dib kala dhaxdhacay annaga walaalihiisa bismillaah alxamdulillaah ina Buurmadow inuu mowqifkiisa cadeeyo muhiim waaye mana ka yeelayno macnaha wuxuu inay isdhex gashan yihiin waxaa loo baahan yahay siyaasadda iyo dhaqanka in la kala cadeeyo ama siyaasadda iyo dhaqanka hadduu matalay iyo ciddii u soo dooratay iyo ciddii maartay uu mas-uul ka yahay in la cadeeyo muhiim waaye arrintaas waxaana rabaa xoogaa yar taxliil inaan ku sameeyo soomaalidu waxay isku yihiin soomaalidu dad wada dhashay waaye hawiye erir iyo dir erir waa ilmo erir Soomaali waa laba nin oo walaalo ah dirna waa curadkii erir Soomaali xurmad iyo sharaf iyo qadarin iyo karaamay naga mudan yihiin soomaalidoo dhanaa og ayagoo dhanaa og waa walaalkii naga weynaa hawiyana waxa weeye dir erir waa walaalkii naga weynaa hawiyana waa walaalkii ka yaraa waa dir erir iyo hawiyar waa laba nin oo isku abiiskooya dir erir waxaa la dhalatay gabar la yiraahdo Dambira Direed waxay dhashay Daarood Ismaaciil oo abtiga u yahay abtiga koowaad u yahay haween abtiga labaad u yahay oo dad saas u wada dhashay weeyaan dadka Soomaaliyeed markaan ku soo raad digil iyo mirifle waxaana abtiga aysan dad wada dhashay oo walaala oo diin ah oo sharaf badan iyo wanaag ah marka wanaagaas iyo sharaftaas ayagoo naga dhaxayso ayaa dib dhacay rajimkii siyaad bare oo cid walba ku jirtay dagaalkaas waa lagu kala guuray baasha haweeye waxay u noqotay Muqdisho qabiilna male qofna male Soomaaliye oo dhan iskale koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya ka dhaxaysa cid walba oo wanaag wada lagu soo dhaweynaya laakiin waa in la hubiyaa maadaama uu jiro shaki fara badan oo Soomaalida dhexdeeda oo runtii caqabadna rigaadisay dowladnimadeenii iyo horumarkeenii iyo muuqaalkii aan adduunka ka lahayn marka waxaan rabaa Boqor Buurmadow Boqor ma dhihi karee istaghfirullah Buurmadow waxa weeye nin nabadoona oo u dhashay beesha Isaaq ceel afweyn marka wax badan soo qabtay dowlado badan soo dhisay mid maxaa u dambeeyay ninka la sii wado Muuse Biixi dadkii wax ka dhisay waxa una la dagaalay xisbi buu lahaa uu la dagaalay dhowr jeer bay xireen xukuumadihii isaga ka horreeyay iyo isagaba waaran baa loo jaray waddankii wuu ka tagay Imaaraatul Carab ayuu wuxuu ku ahaa dibad joog runtii sababta Imaaraatul Carab uu ku joogay oo xamar ugu yimid cidda soo dirsatay iyo waxa uu mas-uulka ka yahay iyo waxa uu qabanayo in la hubiyo waay ma dowladda Imaaraatul Carab baa soo dirsatay oo arrimaha Soomaaliya uga soo dirsatay siyaasadeeda waa inuu cadeeyaa mise dowladda Soomaaliland soo dirsatay oo Soomaaliland buu wakiil ka yahay mise qabiilkii Isaaq ahaayo direed buu mas-uul ka yahay horta in la cadeeyo taas aad bay u fiicantahay anigana kuma dhaganiyo Soomaaliyo dhan ku dhagan ilaa uu ninkaasi intuu baxo Soomaaliland uu tago ceel afweyn nabadgelyadeeda uu ka shaqeeyo ee isagoo ismadiisa wato uu noo yimaado ka qanci mayno yelina mayno waa inuu arrintaas sameeyaa ama isagoo dowladdii iyo dadkiisii heshiis ah Soomaaliland iyo Soomaaliya loo hadlana arrin aad u fiican waay midna in afka laga qariyo maahan oo waxa weeye boogta banaankii laga dhaway Soomaaliya iyo Soomaaliland waa dad walaala laba gobol oo wax isku darsaday waxna ka qaldamayn marka dhibaatada ka dhacday laascaano sol iyo sanaag iyo cayn maamulka Soomaaliland ayaa sameeyay amar uu bixiyay waay beelaha iyo shacabka iyo ganacsatada degan meeshaasna shaqo kuma leh dhibkaas wuxuu ku dhacay niman walaalahayna oo koonfurta Soomaaliya oo reer Baydhabo ah ama degel iyo mariflo ah dhibkaas waxaa kale oo ku dhacay koonfurta Soomaaliya Puntland ka mid ah koonfurta Soomaaliya Hirshabeelle ka mid ah Galmudugga ka mid ah Jubbaland ka mid ah Muqdisho ka mid ah hadda waqooyiga koonfurana haddii wax la heshiisiinayo magdhow baan u baahanahay Puntlandna laga soo bilaabaa talada iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maamulka Muqdisho iyo wax loo fariisanaya dhaqanana fariisanaya iyo siyaasadana waa goonideed waa in sidaas wax loo heshiisiyaa oo dhab si dhab ah ee walaalaheen koonfur galbeed dhibka loo geystay waa dhib anaga nalo geystay kullina waa la soo sagootiyay shirkadaha Soomaaliyana gacan bay ka geysteen iyo dad kale oo muxsiniin oo Soomaaliya ilaa haddana inay ka geystaan ayaan farayaa waayo waa dad la soo barakiciyay waa in qalbigooda la dhisaa marka Buurmadow waxaa laga rabaa inuu kala cadeeyo anigu maanta waxaan ahay nin kasoo jeeda magaalada Muqdisho qaasatan haddana waxaan kasoo jeedaa gobolka dhuusamareeb Galmudug
waxaan dhaqan ku ahay koonfurta Soomaaliya sida Bayland oo waxaan ku dhashay tuulada xuduudda gobolka Shabeelaha Hoose ee Bay kala barta nin walba yaqaan waa tuulada Cigal Hooley waxa la yiraahdaa beesha Cigal Hooley la yiraahdaa aan wey marka anoo intaas marka mas'uul ka ah oo koonfurta Soomaaliya mas'uul ka ah waxa la rabaa si dhaba arintaas in loo galo boqtana kor in laga dhayo ma waxa laga rabaa ninkaas walaalkeen ah nabadoonka ah hadde maanta waa adduunya berina waa aakhira waa la dhimanayaa in lais cafiyo soomaalina meel fiican ay maraysaa war haddaad farmaajo u kaanbadgaraynayso iyo haddaad xasan sheekh u kaanbadgaraynayso iyo haddaad ina ra-iisul wasaarihii hore xasan khayre aada u kaanbadgaraynayso iyo haddaad mid butlaana aada waddo soomaali waa isku mid oo annaga maanta waxaan raadinaynaa usoo taaganahay nin soomaali oo madaxweynaha oo qabiil hawiye iyo daarood ka madax bannaan in la soo saaro oo berito aysan dhicin waxa maanta nagu dhacay inta madaxweyne laga soo saarayana madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa mas-uul ka ah ciidamada amniguna waa inay amniga sugaan anaguna dhaqan siyaasiya manin oo dowladda wax ka qaata laakiin waxaan nahay milkiilaha ummadda soomaaliyeed ninka soomaaliga ah waxaa la rabaa in la kala saaro dhaqanku hadduu dowladda iyo siyaasadda ku milan yahay waxba ma dhihi karo ama ayaguba ka mid yahayba laakiin markuu ka madax bannaanya anii farmaajo runtaa u sheegi karaa ma ka baqayo wixii wanaagna waa lagu raacayaa wixii qaladna waa laga joojinaya labadii madaxweyne oo ka horreysana sidoo kale ta waay meeshaana waxa yaal aniga waxaa la yidhaha Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Hooley abtiris waay dowladdii ku meelgaarka Sheekh Shariif ah Sheekh Shariifna waxaa xilka ka qaatay oo aabo u ahay xasan cali ninka la yidhaahdo xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuudna wuxuu aabo u ahay madaxweynaha hadda jooga marka waxaa la rabaa in dadkaasi ay isxurmeeyaan annaguna indhaha idinku haynaa idinka aamusi mayno haddana ka yeeli mayno in laba maamula la dhiso ama la isku gol ordo soo maadi fahmin mas-uuliyaddaasna anagayna saarantaha madaxweynuhuna waa inuu musharaxnimadiisa caddaystaa ayaguna musharaxnimadooda inay caddaystaan waay waddanka siyaasaddiisana in la dejiyo banooni la dheela waaye kubadda halkaas la dhigo siriga uu dhaco soo maadi fahmin ninka la yidhaahda mahad guuleed oo ra-iisul wasaaraha nin maskax badan oo caqli badan oo dhul badan kasoo shaqeeyey oo taariikh leh oo etoobiya somalilan muxuu ahaa walaalaha soomaaliyeed etoobiya kasoo shaqeeyey waa walaalow soomaaliya maanta waxay u baahan tahay siyaasi dhab ah daacad ah dowladnimadu waxa waaye heshiis iyo wax laysla ogol yahay iyo is-aaminaad iyo kala dambeyn meeshaan waxaan ka guurna annaga hawiye iyo daarood wax la yidhahdaan ka guurna farmaajo kuma joogo daarood kuma joogo maryaxan kuma joogo soomaalinimu ka jooga soomaalinimuna oga baxaya waad ogtihiin xamar inta laysku boodiya qaawsanayay hawiye daarood dad walaalaha wada degan oo sheekaysanaya ahayeen taasna waxa waaye dhibna ma dhicno ilaahay baan ugu guuleeyey rag badanoo waxaa jira aniga iga fiican ama ila mida oo dad soomaaliyeed oo meel walba jooga oo haddaba garabkayga nabadoonkii jubbooyinka uu ka mid yahay uu kasoo jeedo jubbada hoose iyo jubbada dhexe walaalo kaloo ka hadli doono waa jiraan marka waxaan rabnaa walaalaha iyaga baydhabo oo dhibka waa nagu wada dhaca koonfurta soomaaliya laakiin qaas ugu dhacay waa in magdhow saxa la sameeya haddii walaalkay uu u tago walaalihiis la soo heshiisiyeen magdhowga waa la bixinaynaa 10 million hadduu noqdo waa wax iska yar soomaaliya shilishina loogu qaybinayaa dad hawshaas noo qaabilsanan way jiraan waxtaa dhibaatadii ka dhacday soobe dadkii mag iyo waxbaa lagu ceymiyay baabuurta waxbaa lagu soomaalidu way noo soo gurmadeen somalilan markii abaaruhu ka dhaceen annagana waa u gurmanay arrin waxa haddan kuu sheego beesha maxamuud iraab baan ka soo jeedaa beesha maxamuud iraab odaygii dhalay wuxuu ku dhintay 120 kilometer meel u jirta ayuu ku duugan yahay boorami cismaan dudubnaman la yidhaahdo oo beeshaas ayaa degan somalilan wanaagaan kula talinaa ayagaana nooga mas-uula haddaan u baahnana ayagaas waa u xidhiidhina waxay qaban karaan ay noo qabanaya puntland sidaasoo kaleeto waxaa jooga niman la yidhaaha buuhood la jooga caligeriya sidaasoo kaleeto wey magaalada gaalkacyo la yidhaaha sidaasoo kaleeto waa kul maxamed aa jooga haddana dad walaalaa waayo wixii wanaaga oo ummaddaas wanaaggeedaan ka shaqaynaynaa mooyaane annagu muqdisho in la qaso ka yeeli mayno wixii hargeysa dhib ku ah ama somalilan dhib ku ah ama isaaq dhib ku ah ama dir dhib ku ah koonfurta soomaaliya dhib bay ku tahay walaalkeena aniga gooni uguma dheganiyo ummad soomaaliyeeda ku dhegan ha ka garbaxo aniga hadda waxa waaye rag buu iisoo diray laba shardi baan ku xiray labadaas shardi waxay tahay
in walaalkay uu tago dadkiisu u noqdo raali galiyo leel ma la macaamilo waa nin suldaan waa nin suldaana waa nin suldaanadeysa jiray asaga ay qasulo macaamilay haduusan karin oo dib kala dhaxdhacay anaga walaalihiisa dir irir buu ka dhashay anagana hawiyaanahay irir somaliannahay anaga la macaamileyno u geyneyno heshiinay taasna waxaa imaaneyso somalilan iyo soomaaliya siyaasadda waa goonideeda laakiin dhaqankeeda inay heshiiso ganacsigu waa isku socdaa shirkadu waa isku socdaa soomaalilan hadda markaa galayso xaggee ka socotaa xaggee u timid maxaa u socotaa ayaa lagu leeyay xamarna siyaasaa laga rabaa dowladduna waxaa la rabaa shaqadeeda inay qabsato cid walbaad moodayso inay wax kuu kaanbidganaynaysana hadda waa bini aadan waa soomaali waa in laga feejignaadaa taasna waxaan farayaa hay-adaha ammaanka maadaama lagu jiro xilli xasaasiya warkaygana intaasoo ku soo koobaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees tayo waa telesom.